muqaaladan ayaa waxay noqdeen muqaaladii ugu cabsida badnaa oo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran albaabka hore ee guryaha. Dhammaantood waa dhacdooyin kala duwan, mid walbana waxay wadataa qiso gooni ah. muqaalka dhammaadkiisa ayaan waxaan ku ogaan doonaa dhacdo walba iyo qaabkii ay u dhacday. Inala joog ilaa iyo muqaalka dhammaadkiisa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, ku soo dhowo janaalka Binu Zaki Bro. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, midkay ku tahayba wanaagsan, saaxiibadayda qiimaha badan. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa qaabkii aad igu soo dirteen fariimaha quruxda badan oo wata bogaadinta, dhiirigelinta iyo weliba talooyinka quruxda badan markii aan gaarnay 10,000 oo subscribers ah. Muqaalkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah muqaaladii aad ugu jecleydeen, welibana wuxuu idin soo gaarayaa bilowga sanadka cusub, maalintii ugu horreysay. Waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa qof walba in uu hammigiisa u rumeeyo sanadkan cusub bilowgiisa, welibana aad ku dhammaysataan caafimaad iyo barwaaqo adiga iyo inta aad jeceshahayba. Haddaba muuqaalkeena maantay wuxuu ku saabsan yahay muuqaaladii aad aad iyo aad ku jeclaydeen kaamirooyinka qarsoon, dhacdooyinkii naxdinta lahaa oo ay duubeen. Waxaan halkan ku soo qaadan doonaa muuqaalo kala duwan iyo weliba dhacdooyin kala duwan, dhammaantood waxay ka dhaceen dalka Mareykanka. Maxay duubtay kaamirada qarsoon ee ku xiran albaabka hore ee guryaha? Muqaalkeena koowaad wuxuu noqonayaa muqaalkan aad u jeedaan. Muqaalkan ayaa wuxuu noqday muqaal aad iyo aad dadku ay uga falceliyaan weliba dhanka social media. Muqaalkan ayaa waxaa la soo dhigay barta Twitterka 30 November 2021, waxaana soo dhigtay haweeney Amerikaana, waxayna ku soo qortay muuqaalkan dushiisa: kaamirada qarsoon ee ku xiran albaabka hore ee gurigeyga, habeen walba waxay duubtaa muuqaalkan aad u jeedaan. Waa nin wajigiisa oo dhan wuxuu ku daday dhar, habeen walba xilliga dambe ee habeenkiiya ayuu wuxuu soo istaagaa albaabka hore ee gurigeyga, mana aqaan ujeedada uu halkan u joogo, ayay haweeneydan ku soo qortay. Waxaa dhacday muqaalka sida aad uga jeedaanba ninkan in uu albaabkan hortaagan yahay, welibana albaabka hortiisa uu ku meereysanayo, wajigiisana uu soo qariyey. Muqaalkan markii ay haweeneydan soo dhigtay, dad badan ayaa ka faallooday. Dadka inta badan waxay dhaheen ninkani wuxuu rabaa inuu haweeneydan dhibaato u geysto, wuxuuna sugayaa ilaa inta ay guriga ka soo baxayso. Dadka qaarna waxay dhaheen ninkan waxaa laga yaabaa inuu yahay nin daris la ah haweeneydan, sidoo kalena yaqaana, waxaana laga yaabaa inuu rabo inuu dhaco gurigeeda, balse uusan ogeyn in ay duubayso kaamirada qarsoon ee ku xiran albaabka hore ee guriga. Haddaba waxaa la sheegaa haweeneydan in ay muuqaalkan u gudbisay booliska, sidoo kalena ay ka cabatay ninkan, waxayna u sheegtay booliska saacadda uu habeen walba soo istaago ninkan albaabkeeda hortiisa. Waxayna sheegtay habeen walba saacaddu markay gaarto labada habeennimo in uu ninkan soo istaago albaabkeeda hortiisa. Haddaba waxaa dhacday booliskii in habeen habeenada ka mid ah ay halkaas isku soo diyaariyaan si ay u sugaan ninkan marka uu yimaado, balse ninkan dib dambe looma arkin. Waxayna u muuqatay in uu social media ka arkay muuqaalkiisa oo la wareejinayo, kadibna uu ogaaday in boolisku ay raadsanayaan, kadibna uu sidaas uga dhacay. Haddaba muuqaalkan ayaa wuxuu noqday muuqaal dad badan ay la yaabeen,
sidoo kale la ogaan waayay macnaha dhabta ah ee ka dambeysa ninkan sababta uu habeen walba u iman jiray albaabkan hortiisa wuxuuna ahaa muqaal cabsi cabsi ah muqaalkeena koobaad markii aan halka uga soo gudubno muqaalkani wuxuu noqonayaa muqaalkeena labaad gabadhan yar oo aad u jeedaan ayaa waxa dhacday xilli dambe ee habeenkiya in ay soo istaagto albaabkan hortiisa waxayna ku cabanaysay i caawiya bliis bliis i caawiya albaabka ayayna garaacaysay muqaalkan waxay duubtay kaamiradaani November 2019ka xilli dambe ee habeenkiya gabar yar oo waliba sida aad muqaalka uga jeedaan aad iyo aad u yar xilligaana soconaysa muqaalkan ayaa wuxuu noqday muqaal dad badan ka yaabiyay gabadhan yar markii in muddo ah ay albaabkan garaacday waa laga furi waayey dadkii gudaha ku jiray waxay noqdeen kuwa aan u jawaabayn kadibna goobta ayay iskaga carartay haddaba dadkii deganaa gurigan ayaa muuqaalkan waxay soo dhigeen Facebook-ga wuxuuna noqday muuqaal dadku ay aad iyo aad u hadalhayaan gabar yar xilli dambe ee habeenkiya albaabkan garaacaysa welibana ayada oo cabsanaysa gadaalna iska fiirinaysa waxayna u muuqatay in uu qof soo cayirsanayo haddaba dadka qaar waxay dhaheen gabadhan yar waxa cayirsanayay nin ninkaasna wuxuu ka muuqdaa qaybta dambe ee mugdiga ah balse aan rabin in uu soo hor istaago albaabkan hortiisa maadaama uu ogyahay in kaamiradii ay ku xiran tahay albaabkan haddaba gabadhan yar muuqaalkeeda ayaa aad iyo aad loo wareejiyey sidoo kale dadka qaar waxay dhaheen gabadhan yar waxay u egtahay gabar dhowr bilood ka hor ka soo luntay gobol la yiraahdo Dakota gobolkaas oo ka mid ah waddanka Mareykanka fahamilkeedana ay raadinayaan waxayna sheegeen gabadhaas yar oo la raadinayo iyo weliba gabadhan in ay aad iyo aad isku egyihiin waxayna sheegeen gabadhan yar muuqaalkeeda in uu ka muuqdo in ay tahay gabar yar oo luunsan meel ay aadana la asan haddaba waxaa dhacday boolisku in ay raadiyaan gabadhan yar meeshii ay ku dambeysay balse waa la waayey muuqaalkaasna wuxuu noqday muuqaalkii ugu dambeeyey oo gabadhaas yar la arko wuxuuna ahaa muuqaal la yaab leh si kadisana ay ku duubtay kaamiradaas ku xiran albaabka gurigaas guriga muuqaalkan duubayna wuxuu ku yaalaa magaalada yiraahdo Austin oo ku taala gobolka Texas ee waddanka Mareykanka muuqaalkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa muuqaalkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa muuqaalkan aad u jeedaan ninkan iyo naagtan ayaa waxay yimaadeen xilli dambe ee habeenkiya albaabka gurigan ninku wuxuu qabaa maski wajigiisana looma arko si fasiixa balse haweeneyda wajigeeda waa furan yahay waxay bilaabeen in ay garaacaan albaabkan markii ay muddo garaacayeen albaabka waxaa dhacday in uu ka furo ninkii iska lahaa gurigan kadibna uu weydiiyo maxaad u baahantihiin haweeneydan ayaa la hadashay ninkaas waxayna ku tiri baabuurka ayaa naga ciladaysan wuxuuna yaalaa laamigaas hore ee fadlan ma nagu caawin kartaa moobeelkaaga si aan u wacno dadna caawiya ninkii ayaa wuxuu yiri sorry iga raali ahow taas ma awoodo wuxuuna bilaabay in uu albaabkii xirto haddaba intii uu ninkii albaabkii xiran waxaa dhacday in uu soo boodo ninkii maaskiga qabay wuxuuna watay bastoolad wuxuuna bilaabay in uu xoog ku galo gudaha guriga balse nasiib wanaag ninkii guriga iska lahaa ayaa durbadiiba albaabkii xiray albaabkii ayuu si daran u garaacay ninkii guriga iska lahaa ayaa wuxuu ku dhawaaqay cod aad iyo aad u dheer wuxuuna yiri ha soo gelin gudaha haddii kale waan ku tooganayaa ilmahayga iyo xaaskayga ayaa halkan joogo waxaana waajib igu ah inaan difaacdo ee ha soo gelin albaabka haddaba markii ay maqleen ninkaas codkiisa ayay ka carareen albaabkii hortiisa waxayna bilaabeen inay sidaas ku fakadaan ninkii gurigan iska lahaa ayaa wuxuu soo dhigay muuqaalkan social media sidoo kale booliska ayuu u diray dacwad ayuuna gudbiyay haddaba dadkii social media ayaa muuqaalkan aad iyo aad uga faallooday dadkii social media aragtidooda ka soo dhiibtay ayaa waxay isku raaceen ninkan iyo naagtan in ay rabeen in ay gurigan gudaha u galaan kadibna ay dhacaan
ninkan gurigiisa hadaba kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran albaabka hore ee guriyaha waa kaamirada aad ka eegi karto qofka banaanka taagan hadii aad garanaysana waad ka furaysaa hadii aadan garanayna kama furaysid dadka qaar ayaa waxay sheegeen ninkan sababta uu uga furay xilligan dambe ee habeenkii labadan qof ee dhalinyarada ah gurigiisa waxayna sheegeen in taasi ay ku ahayd qalad weyn balse uu ka badbaaday booliskii markii uu gudbiyay muuqaalkan haweeneyda wajigeeda wuxuu ahaa mid furan balse nasiib darro haweeneydan lama aqoonsanin booliskuna waxay ahaayeen kuwa mar walba raadinaya labadan qof sidii ay ku soo qaban lahaayeen haddaba waxaan gudagalaynaa muuqaalkan afaraad wuxuuna noqon doonaa muuqaalkan aad u jeedaan kaamirad ku xiran gurigan ayaa waxay duubtay muuqaalkan 20 Febraayo 2020 nin da'da 40-yada ku jira ayaa wuxuu bilaabayaa in uu soo guurguurto welibana asaga oo feera qaawan kadibna markii uu soo gaaro albaabka guriga wuxuu bilaabayaa in uu isku dayo in uu guriga gudaha u galo balse albaabkii ayaa wuxuu ku noqday mid xiran ninkan ayaa haddana wuxuu bilaabayaa in uu sidaas ku laabto waxayna u muuqatay ninkan in uu iska ilaalinayo in kaamiradu ay qabato balse nasiib wanaag kaamiradu muuqaalkaas waxay u duubtay si fasiixa haddaba waxaa dhacday markii uu sidaas ku mirqay waxaa jiray nin kor ka daawanayay ninkaas oo deganaa guriga dariska la ah gurigan ninkaas ayaa wuxuu ahaa nin saaxiib la ah nin sarkaal ah oo booliis ah oo gurigan iska leh kadibna wuxuu wacay saaxiibkiisa wuxuuna u sheegay in faamilkiisa dhibaato ay ku sugan yihiin nin uusan garanayn oo feera qaawanna gurigiisa uu ku meereysanayo wuxuuna ku yiri gurigaaga ka soo gaar haddaba ninkii booliiska ahaa iyo dhowr kale oo askara ayaa waxay yimaadeen gurigii xilligaas guriga waxaa ku sugnaa haweeneyda uu qabo ninkan sarkaalka wuxuuna weydiiyey haddii ay aragtay qof soo istaagay albaabka hore ee guriga balse haweeneydii ayaa waxay ku jawaabtay maba fiirinba kaamirada kaamiradii markii la furayna ninkii sarkaalka ahaa wuxuu arkay muuqaalkan wuxuuna isku dayey in uu raadiyo ninkan xaafaddii ayay ka raadiyeen balse nasiib xumo waa laga waayey haddaba waxaa dhacday dhowr habeen kadib ninkii sarkaalka ahaa in uu ku soo dhigo gacanta ninkii gurigiisa soo aaday habeenkaas ninkaas ayaa wuxuu noqday nin xaafadda mar dhow soo degay sidoo kalena dadku aysan garanayn balse habeenkii booliisku ay raadinayeen wuxuu ogaaday in asaga la raadinayo kadibna xaafadda ayuu iskaga baxay dhowr maalmood ka bacdi ayuuna soo laabtay waxaana dhacday in gacanta lagu dhigo ninkan markii maxkamadda la geeyey sidoo kalena la ogaaday background check-giisa waxaa la ogaaday inuu ahaa nin dhowr mar oo hore dhibaatooyin u geystay haweeney welibana dhowr dumar ah oo kala duwan faraxumeeyey habeenkaasna wuxuu ogaaday in haweeneydan keligeeda ay guriga joogto wuxuuna rabay in uu faraxumeeyo balse nasiib wanaag way ka badbaaday waxaana lagu xukumay ninkan dhowr sano oo xariga muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaalkeenna afaraad haddaba waxaan gudagalaynaa muuqaalkeenna shanaad waana muuqaalkan aad u jeedaan haweeneydan oo cabsanaysa welibana ordaysa ayaa soo gaartay albaabka gurigan waxayna bilowday in ay gargaraacdo xilligaas saacaddu waa 4:00 habeenimo taariikhduna waa abriil 2023 haweeneydan waxay u muuqataa mid aad iyo aad u cabsanaysa sidoo kalena daqiiqad walba waxay iska fiirinaysaa gadaasheeda waxayna u muuqatay mid la soo raacdaysanayo haddaba haweeneydan albaabkan cidina kama furin saacado markii ay garaacaysay waxay bilowday in ay gadaal u xararto iskuna aadiso derbi ka horreeyey albaabkan waxayna fiirinaysay gadaasheeda haddaba mar kale ayay albaabkii ku soo laabatay waxayna bilowday inay garaacdo iyadoo ku cabanaysa fadlan iga furaa balse lagama furin albaabkii abbaar markii ay halkan taagnayd sidoo kalena ay gadaal iska fiirinayso mar walba ayay ugu dambeyn kaamiradda horteeda ka miriqday waxayna u carartay dhankaas iyo laamiga haddaba
dadkii iska lahaa gurigan ayaa muqaalkan waxay soo dhigeen social media ha hadaba muqaalkan ayaa wuxuu noqday mid dad badan ay ka faaloodaan dadka qaar waxay sheegeen haweeneydan in ay dhibaateysneyd balse dadkani aysan caawin dadka qaarna waxay sheegeen haweeneydan in ay rabtay inay dhibaato u geysato reerkan waxayna sheegeen muqaalka marka hore inta aysan soo gaarin qaybta ay kaamiradu qabanayso caadi ayay u socotay balse markii ay soo gaartay albaabka hortiisa ayay bilowday in ay soo orodo taasina waxay ahayd dabin ay doonaysay in ay u dhigto reerkan balse haweeneydan cidina ma aqoonsanin wajigeeda dhacdadan waxay ka dhacaysaa magaalo la yiraahdo El Paso oo ka mid ah magaalooyinka waddanka Mareykanka waxaa dhacday bilka bacdi muuqaalkan in booliisku ay soo bandhigaan haweeney ay soo qabteen magaceedana la yiraahdo Nicole haweeneydaas oo lagu soo qabtay ayada oo dhac geysanayso kadibna xabsiga la dhigay haddaba dadka qaar ayaa waxay sheegeen muuqaalkan haweeneydii ka muuqatay in ay tahay isla haweeneydan ay soo qabteen booliisku sidoo kalena haweeneydan habeenkii ay albaabka garaacaysay ay doonaysay reerkan in ay dhibaato u geysato sidoo kalena ay dhacdo haddaba waxaa dhacday boolisku in ay isku fiiriyaan muuqaalkii ay kaamiradu duubtay iyo haweeneydan ay xabsiga soo dhigeen waxayna noqotay isku mid taasina waxay noqotay mid aad iyo aad dad badan ay ula yaabaan haweeneydanna waxayba ahayd haweeney tuuga ah balse dadkii gurigan iska lahaa ay ahaayeen dad aad iyo aad u caqli badan albaabkana aysan ka furin sidaasna ay ku badbaadeen muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaalkeenii shanaad waxaana gudagalaynaa dhacdadeena lixaad muuqaalkan aad u jeedaan ayaa kaamirada ku xiran albaabkan waxay duubtay sanadu markay ahayd 2022 waa nin dhalinyaro ah wuxuuna isku dayayaa in uu albaabkan jabiyo welibana asaga oo ku garaacaya garabkiisa balse ugu dambeyn waxaad arkaysaan ninkan in uu si aad iyo aad u daran gadaal gadaal ugu dhacay welibana jaranjarada korkeeda haddaba muuqaalkan ayaa waxaa dhacday in social media la soo dhigo lamana ogeyn qofka soo dhigay muuqaalkan dadka inta badan waxay sheegeen ninkan dhalinyarada ah inuu ahaa nin cabsan wuxuuna doonayay in uu albaabka gurigiisa furo maadaama furihii uu iska lumiyey balse tabartiisu ay noqon weyday ugu dambeyna gadaal gadaal u dhacay dadka qaarna waxay sheegeen ninkan in uu doonayay in uu albaabkan jabiyo dadkii gurigan iska lahaana ay rasaas ku fureen sidaasna uu gadaal gadaal ugu dhacay haddaba muuqaalkan ayaa wuxuu noqday muuqaal social media viral ka noqday dadkuna ay aad iyo aad isku weydiiyaan dhacdadani meesha ay u socoto sidoo kalena su'aalaha ay dadku isweydiinayaan waxay noqdeen ninkani guriga ma asaga iska lahaa mise wuxuu noqday nin la toogtay oo rasaas lagu furay cidina ma ogeyn ninkana dib dambe looma arkin muuqaal uu leeyahay waxayna ahayd dhacdo la yaab leh halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeena maantay haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa maxay ahayd dhacdadii kugu la yaabka badnayd oo aad ku aragtay dhacdooyinkan aan muuqaalka ku soo qaadanay qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor faalladaada muuqaalkana ha ka iloobin inaad like garaysaan sidoo kalena fiidiyowga aad share garaysaan haddii aad nagu soo biirina aad hadeertaan nagu soo biirto adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta ugu dambeyn waa walaalkiin Sakii Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.